afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Ibraahim macallimow oo sidii laga wada qabay qarax ku dhaawacmay magaalada Muqdisho ka dhacay afhayeenku iyo darawalkiisii Maxamed Cabdicasiis si nabad qabta ayay nagu soo gaareen iyagoo nabad qaba oo miyir qaba oo nala hadlaya labaduba ayaa diyaaradda laga soo dejiyey labadoodaba isbitaaladii loogu talagalay baa la geeyey mid waliba isbitaalka loogu talagalay si nabad ah buu ku gaaray mid walba ambalaas gaar ah ayaa loo keenay dhakhaatiirtii u diyaara ayaa qaabilay waxaa lagu bilaabay baaris iyo sidii loo daweyn lahaa halkan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka falcelisay falka argagixisada ahaa ee loo geystay walaalaheen horena dad fara badan oo Soomaaliya loogu geystay halkan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa falcelinta aadka u fiicnayd ee muujinaysay dareenka wadaninimo waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ilaa ra-iisul wasaaraha golaha xukuumadda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan intii ka qayb qaadatay sidii walaalaheen falka argagixisada ku dhaawacmay loo soo gaarsiin lahaa dalka Turkiga dhalinyaro badan baa anaga nagala qayb qaatay iyagana waa mahadcelinayaa rag wariyayaal ah oo caan ah iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka Turkiga wax ku bartay ayaa nagala dejiyey diyaaradda ilaa iyo haddana u heelan sidii arrintooda sida ugu fiican looga shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed waxaan mar kale ogeysiinayaa in ay afhayeenka xukuumadda iyo darawalkiisiiba nabad nagu soo gaadheen insha allahu tacaala ana wixii hadda ka bilaabma waxaa u bilaabmi doonaa daweyntii iyo sidii loola tacaali lahaa in dhibaatada gaadhay looga daweyn lahaa